haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calan sida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saaro kombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey xisbiga madasha qaran oo hogaamiyo xasan sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud ayaa usoo hanjabay dowladda federaalka soomaaliya islamarkaasina faragelinta ay ku hayaan galmudug islamarkaasina saddex madaxweyne kala dooranaysa ayay waxay degniin xooggan u direen dowladda federaalka soomaaliya islamarkaasina ay ku yidhaahdeen howlaha aad meeshaas ka wadaan waa inaad joojisaa sidoo kale amisom ayay digniin culusuyeen madasha xisbiyada qaran ayaa warsa xaafadeed ay soo saareen ku sheegeen in ay ka walaacsan yihiin xaaladda siyaasadeed ee ka taagan galmudug oo sababtay in saddex maamul iska soo horjeeda la yeelato islamarkaasina ay noqonaysa markii ugu horreysay ee ku guuldaraysato inay dowladda farmaajo ay dhisto maamul oo si caadi u buuxo maadaama maamulka markii hore xasan sheekh maxamuud oo soo dhistay islamarkaasina khilaafka oo kusoo gebagabeeyey xilli yar halkaasina oo kusoo taageen madaxweynihii hore cabdikariim wararka kasoo baxaya madasha xisbiyada qaran ayaa lagu baaqay dowladda federaalk soomaaliya in ay faragelinta ka dayso dhismaha maamulka galmudug sidoo kalena waxaa loogu baaqay canaan culusna la siiyey ciidamada amisom in aysan aqbalin in loo adeegsado khilaafka siyaasadeed islamarkaasina ay mas-uuliyiinta kasoo horjeeda dowladda federaalk soomaaliya aysan u adeegsanin awooddooda si kastaba ha ahaatee warmurdiyeedkan kasoo baxay ayaa lagu canaantay madasha waxaa la yidhi warqadani haddii aan in yar dul maro madasha xisbiyada qaran waxay bilihii u dambeysay si dhow ula socotay xaaladda murugsan ee dowladda maamul goboleedka galmudug ee ka taagnayd taasi oo soo bilaabmatay kala fogaantii madaxdii wada shaqaynaysay ee maamulkaasi dabayaaqadii bishii juune 2019kii waxaa la yidhi qaabkii lagu soo dhisay guddiga farsamada maamul dhisidda hanaankii lagu soo xulay xildhibaanada cabashooyinkii kasoo baxay odayaashii dhaqanka ee soo dhisay galmudug 2015kii iyo arrimihii kale ee keenay doorashadii isbarbarsocday ee lagu qabtay magaalada dhuusamareed waxaa la yidhi dhexdhexaad iyo mid gaalkacyo dhanka kalena ay musharaxiintii madaxtinimada maamulkaasi u tartameeyeen kuwii ugu cadcadaa ay ka biyadiideen ka qaybgalka doorashada si kastaba ha ahaatee waraaqahani ayaa aad u fara badan islamarkaasina ugu dambeyntii waxa ay sheegeen xisbiga madasha qaran in dowladda federaalka soomaaliya ay ka dayso maamulkaasi faragelinta islamarkaasina ay isku xishoodaan oo ay si nadiife oo cadaalad ku jirto ay u qabtaan doorashada si kastaba ha ahaatee haddii berri maalinta axadda ah ay soo socoto halkaasi qoorqoor lagu doorto ee dowladda federaalka soomaaliya ee soo saartay madaxweyne halkaasi waxaa meesha ka dhalan doona fadeexad aad u weyn islamarkaasina nabad iyo nolol ayaa halkaasi kalsoonida shacabka ku weyn doonto wixii kasoo kordha dib ayaan ka daawa doontaan daawade dhinaca kale ruushka oo saldhigga ciidan ka sameynaya soomaaliya islamarkaasina noqonaya geeska africa kii ugu weynaa uu sameeyo dowladda ruushka ayaa doonaysa in ay magaalada berbera ee waqooyiga soomaaliya noqoto xarunta saldhig ciidan oo ay qorsheynayso in ay ka sameysato geeska africa waxaa sidaasi lagu soo xigtay saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga maraykanka xeebta berbera ayaa aada ugu dhow xeebta jabuuti halkaasi oo sidoo kale saldhigga ciidan ay ku leeyihiin maraykanka iyo shiinaha waana taa sababtay la rumaysan yahay inay ruushka ay u doortaan islamarkaasina saldhigga ay geeska africa ku leeyihiin shiinaha iyo maraykanka maadaama quwadda adduunka ugu weyn ay noqdeen saddexdaasi waddan ay iminka doonaysa inay usoo dhawaato ruushka ayaa sidoo kale muujisay inay doonayso inay xarun qaabilsan adeega ciidamada cirka ka samaysato dalka eritriya hase yeeshee weli ma cadda halka ay marayaan wadahadallada sida u qoray wargeyska new york times ee kasoo baxa dalkaasi maraykanka somalilan oo maamusha berbera ahna dal aan ka madax bannaaneyn soomaaliya waxayna ka tirsan tahay iminka soomaaliya mana cadda sida rashiya ay saldhiggaasi u samayn doonto iyada oo aan soo marin dowladda federaalka soomaaliya horey waxaa berbera saldhig ciidan inay ka samaysataan isugu dayay imaaraadka carabta taasi oo dowladda soomaaliya ka hor timid islamarkaasina gaashaanka loo daruuray waxaana sidoo kale caddayn sida maamulka somalilan ay ula sii macaamili karto dalalka reer galbeedka gaar ahaan maraykanka haddii ay dhacdo inay saldhigga siiso ruushiya taasi oo ay maraykanka uu aada u diidan yahay maadaama ruushka uu diidan yahay inay waddamadan kasoo ag dhowaadaan waxaana halkaasi go'aya xiriirka maraykanka iyo maamulka somalilan si kastaba ha ahaatee macquul inay dowladda soomaaliya usoo maraan ruushka si markaasina halkaasi ka dhigtaan ruushka ayaa sameynaya xoogo ku lahayn
raashka ayaa saameyn xoogan ku lahayn ayaa liri Afrika intii uu socday xifaaltanka dalalka bariga iyo kuwa galbeedka dagaalkii qaboobay ayaa yeeshay Raashiya ayaa isaga tagay Afrika wixii ka dambeeyay markii looga adkaaday dagaalkii qaboobay ee 1991 markaasii oo ay burburay midowga Soofiyeeti si kastaba haatee Ruushka ayaa wuxuu u leeyahay guulo waaweyn ayaa ka keenaya hadii mar Soomaaliya ka sameysto saldhig isla markaasina Mareykanka uu ka soo agdhawaado dhinaca kale dawladda Soomaaliya oo war saxaafadeed ka soo saartay cudurka dilaaga ah ee isla markaasina Shiinay xasuuqay war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay cudurka coronavirus oo faraba aan ku haya Shiinaha isla markaasina dalal dhowr ah soo gaaray qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada waxayna bulshada Soomaaliyeed ayaa bulshada Soomaad ayaa lagu yiri wasaaradda waxa ay la wadaagaysaa dadaalada ku aadan cudurka cudurka dilaacay ee xanuunka badan geystay ee fayruska ah oo laga xaqiijiyay in 18 dal oo dunida ku yaala uu gaaray isla markaasina si daran ugu faafay cudurkan ayaa markiisii hore waxa uu ka dilaacay magaalo ku taala dalka Shiinaha halkaasi oo ku soo ritay dad fara badan kuwa kalena uu ku dilay isla markaasina maare loo la'yahay wasaaraddu waxay sheegtay had iyo jeer ku guda jiritaanka gudashada waajibaadkeeda qaran ee si walba oo ay xaaladdu u adkaato ayaa lagu soo gabagabeeyay qoraalka isla markaasina ay doonayaan inay halkaasi ay xakameeyaan maadaama iminka la leeyahay waxa uu soo gaaray dalkaasi Itoobiya si kastaba ha ahaatee cudurkani ayaa dalka Shiinaha iyo dalalka caalamiga maare u la'yihiin markaasina wixii lagu daaweyn lahaa laga fikiriyo si kastaba ha ahaatee qodobba xasaasi ayaa noo soo socda daawadana la joog golaha NN xildhibaano golaha shacabka ka tirsan oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in loo diiday inay tagaan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ee deegaanka doorashadooda u tahay isla markaasina gabi ahaanba loo diiday xildhibaanada sidoo kale waxay walaac ka muujiyeen ciidamada dowladda ay ku daabulayso gobolka Gedo isla markaasina halkaasi macquul tahay inuu dagaal ka dhaco madaxda dowladda ayay u jeediyeen in looga fadhiyo Cabdirashiid Janan oo la sheegay inuu muddo maqnaay iminkana warar ay soo baxayaan sheegayaan inuu iminka degay si kastaba ha ahaatee xildhibaanadani taageeri jiray madaxweyne Farmaajo oo deegaan doorashadu ay tahay Gedo ayaa loo diiday inay halkaasi aadaan isla markaasina warbaahinta la hadlay maanta si kastaba ha ahaatee saacad kor ayaa warbaahinta la hadlay loona diiday inay halkaas u duulaan lag ra-iisul wasaare Qayre iyo kooxdiisa dhuusamare ku diyaarinaya inay khaarijiyaan siyaasiyiinta kasoo horjeeda dhammaan isla markaasina shirqool halis ah u diyaarinayo dadka siyaasiyiinta iyo xildhibaanadii iyo dadkii mucaaradka ah ee kasoo horjeeda isla markaasina u sharaxnay xilka madaxtinimada ee kasoo horjeesta doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wada garabka dhuusmareeb ayaa iminka qalqal ku jira si kastaba ha ahaatee hadalkani ayaa si sira waxa usoo sheegay siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa ka digay in waxa uu ku sheegay shirqool lala damacsan yahay musharaxiinta mucaaradka ee madaxweynaha galmudug u tartamaya isla markaasina kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame hogaamiyaha xisbiga wadajir ee taageerada badan leh ayaa qoraal uu soo dhigay Facebook-ga badkiisa rasmiga ah sheegay in rag loo haysto dembiyo ay dhuusa mareed geeyeen fariimo la sheegay in ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sidaan fariintaasi ayuu sheegay inay yihiin in la weeraro siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay ma jirto cid xaqiijin karta wararka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ase ahaatee haddii uu mar uu bartiisa Facebook soo dhigay dad ayaa inta badan waxay leeyihiin warkaasi warbaa ka jiro maxaa yeelay dowladda ra-iisul wasaare Qayre iyo Farmaajo waxaa hubaal ah inay khaarijin iyo qorshe iyo dilal qorshaysan ay ka bilaabi doonaan dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma magacaabin oo wili shakhsiyaadka fariintani ka sida madaxda dowladda ee uu eedeeyey ujeediyey ama eedeyn uu ujeediyey si kastaba ha ahaatee waxa uu la jeedaa rag loo soo dhiibay inay dilaan ama saraakiisha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya dhuusamareeb ku sugan in loo adeegsado dil haddaba qoraalkiisi waxaa ka mid ahaa waxaa xog ku helay ayuu yidhi in rag loo haysto dembiyo dagaal ay magaalada dhuusamareeb geeyeen fariimo la sheegay in ay madaxda dowladda ka sidaan oo ah in la weeraro siyaasiyiinta ka aragtida duwan hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina gabi ahaan la xasuuqo waxaa ugu baaqay saraakiisha ciidanka in ay dibadda joog ka ahaadaan loolanka siyaasadeed ee galmudug ka taagan kuna ekaadaan ayuu yiri sugudda amniga iyo la dagaalanka ururka argagixisadan kuna cabir qaataan ayuu yiri kuwa horay dembiyada la geliyey oo waysan uu yiri meel ay maanta ciirsadaan raadiyana wuxuu yiri raadinaynayna saraakiil sidooda oo kale dembiyada kuwa heshadaan ayuu yiri si kastaba ha ahaatee ujeedada usoo dhigay ayaa waxa ay tahay siyaasiyiinta ku sugan dhuusamareeb ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya inay fiiro gaar u lahaadaan saraakiisha amniga loo soo adeegsan karo isla markaasina si dil qorsheysan loo sameyn karo
arintani ayaa walwal ku abuurtay siyaasiyiinta ka soo horjeeda imankana waxa macquul ah in saacadahan aan iminka ku jirno ay hadal soo jeediyaan dadka mucaaradka isla markaasina xisbiyada ka soo kala jeeda dhuusamareeb joogo ee ka soo horjeeda dawladda federaalka Soomaaliya inay war saxaafad soo saaraan wixii ku soo kordhay dib kala soco. Haddii dooratan hadaan magaalada nabadgelyo waayo baabuurtu waa weynay tan gadaalka gali jid la xiraayo ma jiraayo wallahi suma wallahi wallahi suma wallahi.